عشان اجرب قبل التوالد يا دينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارة شرفت له اكو حيران جنرال كابيدان ميديا اد بد ما سنتين سيدا وناسن اي مر ولي بقت ورسو عطان برنامج دان نغدا ان وحندون يا ان اذن لو داكو اذن سو قد بيو ان دعضو ارقق حيادة امروك ديدا له تاسي او كان دعضي ان كام قحوتي اه او كيالة دولاتك مغاردة مغتشو dhacdooyinka intooda badani ka dhacay kaamamka inta badan ku yaala Muqdisho way soo tarayaan maalin maalka dambeeyso dhacdo midba mid kale ka xun badan ayaa loo soo tibinaya. Dhacdadani waa gabar yar oo 8 jir ah oo nin intuu u kufsaday haddana u daldaray. Waxaa la yaab leh gabar 8 jir ah sida uu nin weyn ugu tagay haddana diray waa waxan isqabanayn marka inta badan waxyaalaha isweydiinta leh ee waxan in dan laga leeyahay aad ka garan karto sida jir qof u galmoonayo ha u galmooday haddana bal muskaga tag haddana diray dantu kale maxay ahayd kulli ma naqaano laakiin dhacdooyinkan aankan ah aad bay u soo badanayaan dalkeena. Tii u dambeysay kaamka qaxootiga ee ku yaalay maxaa sanad isla Muqdisho yaa laba isbuuc ka hor ka dhacday islaan hooyo Soomaaliyeed oo uur leh 9 bilood ah in la kufsaday oo 4 nin oo askar ah ay kufsadeen. Maantana tan baa noo taalo marka maalin kasta waxaa noo taala tacsi in u tacsiinayno hooyooyinkeen gabdhaheena dadkii aan jecleen oo maalin walba dad mataqaanay aad u xun ee mataqaanay dhibaato fara badan ay u geysanayaan. Dacdadan waxaa ka warramayso hooyadii ee ku dhacday arintan iyada gabadheedii waxaan lagu sameeyay bal wax yar muqaalkeeda ila yar fiirso kadibna aan u gudubno dhanka dawladda. Aan shaqo jiray dadku waa jiray waxa la soo koobtumsa adi 9 sa aan la soo sheegay markaan 9 sa la soo sheegay la shan joogi waxa la dhay gabadhii taabes way waa dhimatay ilaahay u naars baba soo raali dhay waa soo baxay guriga imaaday gabadhii oo lagu feeri karn oo rafaato geey ameesha ugu imaaday beerkii ay joog waay waskooy waa baxnay anoo sii baxay oo wiil adeerkay ha mar jar taleefan u dirsay waxaan dhahay aboostaan ay qabato ogaa waan dhahay bas sidaa wiil adeerkeed ugu imaaday sidaa aan ugu weeday meeshan maxkamadaana lagu geeyay maxkamad waxaan lahay si waxa la geeyay CID aan noo gudbi waa soo gudubnay gabadhaada meeqa jiray ahayd 8 jir waay hooyoy haafada ka dhidhelay dhaadino ayaan dhayn gabadhoona walaashay meeshan sambuuska gadeys hooyoy meeshan sambuuska doonaa dhaadi horta ogona ay dadka ku noolay orda isku tagaan dhay guriga walaasha aad meeshii jirtaa waxaan gashay eelash u bax kasi shaqo soo waayno kasi aan ma dabka uga shidad shahaade u baay gashay meesha noo jirob gabadhii tawalad yaadeena ha ooyinine sabar shalay ilaahay kasi maanta ilaahay ka wad laakiin qofkii oo falkaas ku kacay sharciga islaanka wax qabo haddii la soo qabto alla maraya horta ilaahay ma hadashay gabartayda ilaahay ka raasiyo shalay ilaahay siiyay waxaan rabaa inaad sabartid adduunyadan arkaysay adeen naftaada meesha loo soo joog ilaahay ka calam ah qofkii ma lahayaa dhibtay waa lahayaa intaabay ahaayeen aniga mili maan arag hadeeran imid laakiin waa taga doona haddii ilaahay yiraahdo teebaa laakiin la sheegay inay ahaayeen saddex nin ma ahaayeen saddex intee kala lahayaa marka marka aniga بسم الله الرحمن الرحيم 22 جانوري 2022 شلي اباره 26 جانوري 2022 ايا ايديسنه شيكتي ان لوغو مغعابو داهر محمد قاسم لكن مغعيس رسمي او يحيى بشير محمد قاسم ان فاطمه عبد علي 22 جير اها 23 جير اه ايو اباره 4 غلبنمو وحو كفسي يا دل او غيستي او اسغو دراي مرحومه صغير اهيد او 8 جير اه اسلام مركانا اغون اهيد falkaas ayaa ka dhacay kaam lagu ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala inta u dhaxaysa Xaawo Cabdi iyo calamada kaamkaas oo lagu magacaabo kaam saddex buurood eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen
wada shaqeyn iyo iskaashi ka dhaxeeya ciidanka booliska saldhiga ciidanka booliska ceelasha biha iyo maamulka deegaanka la foole oo garbeeyga taagan iskaashi iyo wada shaqeyn ay ka sameeyeen aagaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanahii falkaas ku kacay oo falkaas geystay eedaysanaha ayaa hadda ku sugan xarunta baarista ee CID xarunta baarista dambeyd ee CID halkaas oo lagu dhameystirayo baarista kiiska la xiriirta si isla markaana loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh isla markaana uu dhameeyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee eedaysanaha ee dhibanaha ahayd sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaalida u cadeynaynaa in dambiile kasta oo gala fal dambiyeed dhibaateeya qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga jamhuuriyadda mar unu cadaaladda u dhibin doono waxaad ogtihiin hadda koor kuwa fala noocaas iyo kuwa la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobolada dalka tagay in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey sidaasi la-eg eedaysane bashiir maxamed qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hooyadu waxay noo sheegtay saad wada daawanayseen in gabadheeda yar ninkaas isaga gacantiisa inay ku baxday bal haddaba dowladda federaalka soomaaliya oo iyada mas-uul ka ah sugidda amniga maxay ka qabatay arrimahayga waxaa mataqaana wax lagu mahadiyey ah aada u wanaagsan in ciidanka booliska ee gacanta ee ku soo dhigeen ninkii gacan ku dhiglaha ahaa ee haddana fasaadka iyo dhibaatada iyo dulmiga ka geystay gabadhaa yarta ah in ay gacanta lagu hayo waxaan kale oo ka sii codsanaynaa laamaha amniga haddiiba ninkan isaga ee maanta gacanta lagu hayo in ninkaas isaga ah cadaaladda la horkeeno si ay dadkan ugu tusaale qaataan inta xunxunka in arrintan oo kale mar dambe aysan dhicin waa in wixii isaga uu mudan yahay oo waajibkiisa ah dadka soomaaliyeedna ay ku qanci karaan in la mariyo wey haddii aan la marinin dee kuwo badan oo dhowrayaal ah ayaa soo baxayo dhibaatooyinkan oo kalena u geysanayo hablaha yaryarka ee masaakiinta ee hooyooyinkeen walaaladeen habaryaradeen dhibaatada maalinkasta taagan u geysanayo innaga ma taqanaaye mar waliba ma dhihi karno muxuu ahaa lama soo istaagi karno dhibaataa loo geystay hooyo soomaaliyeed waa la kufsaday waa la diray wax aada u foolxun weeye inaan soo gudbinana aada bay mataqanaa noo damqaysaa mar waliba laakiin wax mataqanaa tusaale ku filan wey in loo soo gudbiyo bulshada ninka isaga ah iyo meesha uu ku dambeeyana insha allah haddii ilaah yiraahdo waan idinla soo wadaagi doonaa intaan barnaamijkan mid la mid ah kulminno waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo.